السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيرتها شرفت له ملك السؤال شوكتان أدبا إذن سلامنا مركله يو موضوع كله أما توبي كله أو حيصله إن شلي ما أنت درات أنت بقى وها سوشيال ميديا كجري إن جبر فنانات أه جبر جلاء أه مرة كسرت أنا فنان لماذا een gabadhan waa gabar jira ah aadna ma taqaan aad u taqaanan ee dadka Soomaaliyeed waa Hibaq Gobad oo maalmaha muqaalada iyada ay leedahay ma taqaan ay la dhaxwaday social media muqaalada midka ugu dambeeyay waxa uu ahaa midkii ay ooyneysay inay ku hadaaqaysay Ibrahimow kama filayeen sidan oo dadka isticmaala baraha bulshada ay aad isku wadaagayeen ina faafinayeen hadaba gabadha iyada ah waa gabar dadka madadaalisa ruwaayada farabadan oo dadka Soomaaliyeed wax tarab u leena ma taqana ka qayb qaadatay ruwaayada iyada ah waxa kamid aha oo ay qayb ka ahayd oo naqana ruwaayadii qoto qoto ee qaybteedii jeemaha Hargeysa in ay kaalin muhiim ah in ay ka qaadanaysay iyo ruwaayadii dambe ee mi magaalo iyo tii kale ee dadka rawdaan ka socotay way badnaayeen ruwaayada farabadan oo ma taqana lagu dhigay jeemaha Hargeysa iyo ma taqana ay qayb ay ka ahayd wali kaalin liba xal ay ka qaadanaysay marka bulshada Soomaalida waxay u arkayeen gabadha ayay qof wax soo saar leh oo ma taqaan dhanka jiritaanka aad u wanaagsan laakiin waxa dhacday in ragga Soomaaliyeed kulli ma wada sinna laakiin mid kamid ah ragga Soomaaliyeed in gabadha ayay ah u dhabagalay een kadibna oo kulli qofka asaga ah ee waxa sameynayo inta badan waxay u badan tahay qof ka shaqeynayo shirkada ama taleefanka ay isticmaalayso shirkada iskale iyo waxa tiri shirkada telecom yaa ma taqaan in isticmaalay ayna u daawato u sheegtay laakiin waxa ay uga qaban waayeen marka dadka kulli wax badan baa ay laftooda markii laakiin qofka ma ku soo aqoon wixii u laheen waa run oo wax kasta ma taqaan waa loo sameyn kara abal idiga qofka isaga sameysan karo abal idiga hadii qof hadduu garanayo isaga sameysan karo laakiin dad badan wax arkaysa abal idiga oo la tagayo shirkadii ma taqaanay wixii ay ka soo qaateen sidii anaga da Kenya joogna safarka ma qalada oo la tagto oo dhaada qof abal idi ii samee qofkaas asaga ay ku sameeyeen cadaw ma taqaanay uu kula yahay ama ma taqaanay markasta uu daneenayay sida adiga uu macluumaadkaada uu ku heli lahaa uu rabay waxa uu sameyn karaa inuu abal idiga ku sameeyo ee asagana uu qorto kadibna uu kula maamulo telefoonkaada marka uu sameyn karaa waxa kale oo jira isagana abal idiga ama google-ka gmail-ka caadiga ah haddii qofka uu ka hayo gmail-kii password-kiisa in automatically hata meesha aad joogto in ma taqaan uu ogaan karo asoo adeegsanaya isticmaalayo in Google Map marka shirkadii eedan aad ka qaadatay in kaarka aad isticmaasho ee maxaa leenka ah iyada lafteeda macluumaadkaaga dhan bay ma taqaan meesha iyo ku kaydiso ku haysa ee sidaas si lamid ah eeda lafteeda ma taqaan qayb ay ka qaadan kartaa in kula maamusho gabadhan way ka sheekaysay dhibaatada dadka u geysanayay waxay tiri telefoonkayga aniga haysto isticmaalayo yaa WhatsApp kaan isticmaalaya yaa dadka looga diraya muqaaladii eeda ugu jiray iyo sawirada eeda iska qaaday private ku aha yaa dadka loo diraya ugu jiray contactiga telefoon waxay isticmaalaysay ma taqaanay Apple way ka tagtay seeno sheegtay in Hargeysa jigjiga tagtay leen Ethiopia soo qaadatay way soo noqotay laakiin eeda waxay bedeshay leenki laakiin may uli meesan bedelin Apple ID ugu jiray telefoonka abal idiga markii ay bedeshay kadib waxa loo wareegay Facebook geed hadan yaa la galay maadaama qof wada wixii kula maamulanayay marka adii caqabado fara badan oo dhibaato ah yaa gabadha ma taqaanaya lagu sameeyay akhiran markii dambe ku soo biishubatay in ay laamaha sirdoonka ee Soomaaliland in ay u gudbisay cabashadeedii ee loona yeeray inanki ay u dacwootay oo ku yiri waxaan wax kama qaban karnaa waajin wax kula maamulanaya telefoonkaada kana mid ahaa dadkii ma taqaan ka shaqeynaya shirkadda Telcom waasiida afkeeda ay ka cadeynayso bal wax yar muqaalkeeda ilaa raadawada kan arkay abalaydiiga hadana in lay soo dirayo oo markii abalaydiiga cusbaan sameystay la helay ayaa waxaan la xiriiray xarunta CID-da ee Soomaaliland ku taala magaalada Hargeysa maasha Allah maxay heeday mahadaha ka gaadho si fiican bay soo dhaweeyeen si wanaagsan bay la dhaqmeen cabashadeedii baan u gudbistay maxay heeday way wareysteen arrinku soo igu bilaabmay si wax u dhacay maan uga waramay waxaan u sheegay in macluumaadkaygi saadka yaalay maxay heeday leela wadaagay xataa oo aan cid kale awood u lahayn inay ila wadaagto qofta la soo dhaweeyo mooyaane kaamiyo tarbaalayga soo sawiray
مركز سيدا محي هيداي هاي ساس بعدين وحنا مش لاقي إن الله حري ليش الكذا وإنا كي يقول وحنا ملاوة شيني سكبد الخارك مركز وحي وبهذا إنا كينا أيقونا ورئيس إنا كي بس يجي دلوقتي يعني محي هيدا والله ورئيس تو حري لنتنا أريمها مكوسو قد بستي هاي ويلي هذا حقوق قبوم ويلي هذا تري واتشين وحيري لما نين أيون نمبر هذا دي مقاعد دي ماشي قرها بيو لما نين أو ماشى أرين كاب حي هيدا وحيل سارم بالله الله وحي يقول هذا لما نين ويور ورئيسية أنت أسيادان أوصلتك إنه إن عباشدة قبضة ما تقنع الشيء جسي إن تلفن كده لا من ملقي قف إيسن قرنينا ولا من ملقي عباشدة إيدي ساكة يكون أي سوجي جسي مارك الشلة هذه مقالة هذه سخلطن لو أدي سري تذكر ما تقنع سكوتر دريين نمبسي ووجه اللي جعل كده ودشح ونقف وحوش إعلان كره لكن نبكي جرت وحوجي إن أوه يسوي ذاتك عانك قفك هذه مثلاً ويا قف عن وبرشة أي تقارن قفك استمع تقارن يا دنينا يو مركا يمكن أنتوا بدل واحد كوس ميني هنا وقف يذا مثلاً ناي ربي لكن يذا حق هذا الديدي إذا الديدي حق هذا لكن قف أصلاً وأبا هنا وربي إن الله شاكسي وحين قطبه هذه إذا الديدينا كأرجوسي يوم تقارن يوسمي لكن قفك أصلاً هذا فرنتنا كان أن أقدرنا إننا قرّك بنهاي مركز سنو حلا دول منو يو ودو مركا وهو يمكن أول عليه وادك نالش دو مر هدي إيه سنجرنا حرارة كتة دون ذا متقنها رك كمون ولا لهن والله لمن ولا لهن وادو جيد مر لحس برانكي حتى برانكي مين سؤال ويديني ذكرية كارتا برعو يا وحوجي لي بركور هن دوني تذكر سؤال ويديني دوني إيه سن كون ولا لهن دو مر قاب كلا لمن ولا لها ما لمن ولا كارو حرارة كتة تصارها و فضة ونقول كرا ويرش أما قبلها بولينك ما لها بولينك اللي راكو جرو ما كان لوح حريه سدح بلوت كريم كي كوجران كم تجري كران بهين ولي بساسو أي تهاي وحد أي كتحت معلومات إني رجين أو معلومات دمر أيين أسوق كليه لكن ما كي كده بحام بلشده أو لا كده حسارة دمر كي ورك كريم اللي سكوجي أما دمر كي اللي سكوجي ماشي أصلا نور الواحد لا كم تجرت ويبقى أساسا ده hadda marka bulsho waxa ku dhex noolnahay dumarku ay badan yihiin raguna uu yar yahay ninka rag ah maanta wuxuu awoodaa in ma taqanaa 5 6 tab dumar ah in uu shukaansado mid uu doonana uu ka xusho laakiin ka waran ninkii ma taqanaa hal gabar ah kaliye daba istaagay oo yiri heblo hadan ahayn ii ma soconayso aanan u muujineynin iyada qofku waxa rabaa dareenkiisa in qof uu muujiyo uu yiraahdo warwaan ku rabaa iyo wax la mid ah qofku u soo bandhigto laakiin in aad markasta aad dawreegto waxyaabo qofka asaga ah ceeb ku ah ama ma taqanaa qofka bahdil ee qofka ma taqan sawir qaawan iyo wax inta ka hesho ee si adaw aad u dhahdo waxaan ka haya ayada waxay noo sheegtay gabadha lafteeda marka gabadha ma taqanaa waa aad bay ma taqanay oo cala calaysay iyada oo ninkaas asaga ah ka eed sheeganeeso dibatooyinka uu geysanayo marka markastaba isaga wuxuu sameystay line aan diiwaan gashaneen wax lacag aan lagu shibin oo ugu talagalay in uu ku ugaarsado kaliye leenkaas asaga ah uu uga soo diraya sawiradii iyada ugu jiray taleefankeedu uga soo diraya uu leeyahay hadii saa aniga aan rabo aadan ii yeelin dadkan la wadaagaya sawiradaada dadkan la wadaagaya muqaaladaada waa ma taqana waa ku fadhiixinaya iyo wax la mid ah laakiin gabadha lafteeda waxa ka hoos baxday oo la raadimay ka ayada in dhahdo okay diyaar waaye ii imow kadib markuu u imaado ay aragta ninkii foolka fool ay arkaan kadib markaa ayada ah ay dacweyso ama mataan laamaha amaanka amniga ay u gudbiso laakiin ma aysan sameeynin tiid ma qayaxay ma taqana ka horkeentay ay tiri waxa doonta samee aniga ilaahay baan ku xiranahay sax ilaahay baan ku xirantahay laakiin waxa la rabay ninkan inaad u yeerto la fariisato okay maxay garabtaa muqaalamaygaas ahaa ii hay waxa doonta waan ku sameynaya kadibna ay wacday laamaha amniga ninkana si ayda mataan gacanta loogu soo dhigo telefoonkiisa waxsana lagala wareego bulshada Soomaalida marka ay la soo bandhigo ninkan dhibaatada uu ku hayo maxay yeelay iyada kariim aha maadaama uu bulshada wax u hayo dumar fara badan oo masaakiin aan hadli karin yaa dhex kartay in uu rakaato noocaas u kale in uu ku heesto iyada qof aan la yaqaan way tahay software smash ayda ay hadasho markii bulshada ma taqaan la boodayso hadalkeeda oo aan qaada dhigaysa laakiin dad badan masaakiin ah yaa dhex kartaa in sida iyada lagu sameeyay lamid ah inay maanta ay ugu jiraan qabo meel ay u dhaqaaqaan ee garan la yihiin gabadha ayada ah dhibaato fara badan baa loo geystay inkastoo hadda arinteeda ay laamaha amniga ay gacanta ay ku hayaan ragga Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in dumarka la ixtiraamo in dumarka la qadariyo dumarku maanta mad qaraa way fara badan yihiin gabadha doonta shukaansan kartaa
وحاتون تام تقنا يا سمين كرتا لكن ما أهان إن حمان لو أديكسته دمركن مركز كافيريا دنك وناجة قفن أستجع إيه كسوقات إنه يهاي هو يدا كسوقات إنه يهاي ولاشة محي يلي قفن أستجع إيه قفه هو يهاي قفه ما تقنا قبل بلا دارتي جوار بلا دارتي نحاول ربي أطهي مرك واحد بس تسرق سكو حرموي هدي أتاد كسوقاته وحد يعي كرتم كأيد إيه حمان إن أذن أقورن لكن مركز تا وحي ما تقنا هذا نقف كان أسيكلين أباهنا هاي حمان تادي زائد بين خانيسا مركز وحن ليها أنا رجع سومالي مركز تا كدكتون هذا دو مركز يلو أديك سرين رنكحون انت أصلا كسو كوبيا برنامج كان كوبان إيه أن كيغا هالليني قبضا نيجا إيه عبانيسا التريشة ده هباق قبات انت برنامج كان ميد اللي مدى كل منه سياسي نبقى قليل